halkan waa garoonka kubadda cagta ee xerada qaxootiga dhagaxley. Saacaddu waa 7:00 fiidnimo. Dhalinyaro badan ayaa halkan u soo daawasho tagaan, sidoo kalena ku ciyaaraan habeen walba. waxaana fursad u helnay inaan wareysi la yeelano qaar ka mid ah ciyaartoyda halkan ku ciyaarta kubadda cagta, waxayna inagu warbixiyeen faa'iidada ay u leedahay dhalinyarada garoonkani. waxaan noo bilaabmay Bononi oo la dhaho Samsider 77. maalintii saa u mashquulsannahay, habeenkii miskad hore ayaan xoogaago iska orodnaa, biiska iska keennaa. fursad weyn bay dhalinyartii reer dhagaxley heleen. marka way fiican tahay in dhalinyarta fursadahan ay marmar ku caajis baxsadaan, waayo jirkooda ayay dhisayaan, caafimaadna way tahay inay bodyga u exercise u sameeyo. marka maadaama dadkii iskuulaad iyo shaqo kale laiskaga mashquulsan yahay, dhalinyarta habeenkii niska hore in laiska orodo aad bay u wanaagsan tahay. fursad baana looga sameeyay dhagaxley. meeshan waa garoonka ugu horreeyay oo dhagaxley laga sameeyay 3 dacara. ilaa 3 sano kadib ayaa laga sameeyey dhagaxley. marka habeenkiina waa lagu ciyaaraa ilaa 6 saac, maalintiina waa la ciyaaraa. waxaan ku faraxsannahay marka mashaadkan iskaga baashaalayna meesha xarooyinka la ee lahayn. walaalaha faraxsanahay, tim ayaan ka badinay ilaa 6x2, marka dareenkeeda caadi u kacsan yahay. mid ka mid ah maamulka gacanta ku haya garoonkan ayaa asna dhankiisa ka hadlay. magacaygu waa Deekh, waa manajerka garoonka New Era Stadium ee laga furay xerada qaxootiga dhagaxley. waa garoonkii ugu horreeyay casri ah ee laga furo xero qaxooti adduunka ku taasho. marka waanu ku faraxsanahay hawshaanu qabanay dhalinyarada qaxootiga, khaasatan dhalinyarada dadab sub-county joogto. wallaahi garoonka faa'iido badan buu leeyahay. midda koowaad, dhalinyarada ayuu muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun inay sameyaan buu ka reebayaa. midda labaad, waa meel lagu jimcsanayo oo excess bay ku sameynayaan dhalinyartu. habeenii maalin baa lagu ciyaaraa, waa garoon casri ah garoomada adduunka mid ka mid ah. si kastaba ha ahaatee, waa garoonkii ugu horreeyay abad ee la xasuustay xeryaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya laga hirgeliyo. dhalinyaro badan ayaa si joogto ah garoonkani ugu ciyaara, sida uu horey noogu sheegay maamulka guud ee gacanta ku haya garoonkani. xasan kaafi, telefishonka caalamiga badacas 24 TV, xeryaha qaxootiga dhadhaab gobolka waqooyi bari dalka Kenya.